سكان غوري كسب حي ولا صور ري كارل طويل تشيسيو داود يال خد كتليفون كواح سيتو سو جوتشرة عويل فارح دلمر واه تليا كحجين كحوجج بورتج عن لباح ورربع شيء جين جورد ويتلا ويرري عويل أمر كاسيل خارجين قاري oo rag markaa hubaysan oo afka duuban ay weerareen aan awil faarax dal mar hadaad maqlayso soo dhawow bal sidee lagu weeraray sidee wuxu dhaceen ah waxa weeyaan in salaar hore heerad iyo aad baan is samaynaya kala bishaas reer Soomaaliland saxaar guriga ka soo baxay oo la soo weeraray kaaraal tabay la jirsiyo tabad ana markaas u magaraas ay baan u dhigay iska marayay taraa waxa ma qoray la inta gaariga turiska ugu dhuftay inba ka soo booday turku soo booday dawa istifaaci fasoolada waxa san hadduu xaleelay taraa dib weyn ma ka noqdeen arintu saas ay ahayd ilaa shaba koosar ayaan u hayay idan wato waxa la sheegay markii dambe inuu saldhiga tagay in markii uu tagay wuxuu ku yiri idan si nisi eba soo garo fasoolada la baxay anu waxaan sabaxba kii qoray baan ahay markaa saan soo galay qoray sirkaal baan markaan u ahaa isaguna maanta darajada siiyay waxa hadda inuu si aan igu sheego kama aha inta mas'uul baan ahaa sida ka hadda buurta galay baan kamid ahaa markaa inuu tee saa sameeyo hadda halkee baad ku sugan tahay waana sida xaaladaadu xaaladaadu waxa aan tahay hargeysa ku suganahay argeysay chuuga meelo goob bixin ta kala bixin maayo ma laga yaabaa markala in raga hubaysan ku soo weeraray aad leedahay shabac koosar baa hoggaaminaya inay markala ku soo weeraraan haa wadi kartaa waa xisbo fariyeel weeyaro wadi kartaa dadka la adeegsado dadka la adeegsado waxa uu nuugaysayna ma jiro waqtigii buurti oo dhan waxa rag badan bay hayaan ragoodii waxaa goorta ku qabanay ee deedanta watay qol qabaysay baasoladina waa laga qaaday ee baasoladii wixii laga qaaday waa la siiyay ee anagu nabadgelyo ka soo dirnay goorti waxaan nabadgelyo magaalada ku joognaa way cawilow way waa maasan tahay cawilow geesta kale hadda wararbaaba soo baxaya qoladiini buurta la idin damaanad qaaday inaan cid waxba idin yeeli doonin la idin bartilmaameedsanayo oo taargad aad tihiin oo qaarkiin la xidhxidhay wararkaasaas soo taraya oo baraha bulshada iyo sidoo kale shacabkuba hadal hayaan arintaasi ma nala wadaagi kartaa cadaynteeda way jirtaa hadday raggii la bartilmaameedsanayo rag badan magaraasa guryaha lagu weeraray burxo oo waxaan cabdi xirsiyo ka mid yihiin qaar la qabato dhalinyaro way jiraan marka way jirtaa arrintaas maaha arrin beena way jirtaa in la bartilmaameedsanayo raggii buurteeda nabadgelyo lagaga soo degayo waxa buur ku noqonayana aanay jirin arrintiina aan ciidankiina nima looga nabadgelyo ku joog inta wax isbedelaya arrintana looga fadhiyo dee afar jeclo go-aankii nagaga soo dejisay iyo kiiga raajis aan ku joogo way hadda waxay u muuqataa cawilow in arintii buurta la idinkaga soo dejiyey ee ahayd in doorasho dalka ka dhacay doonto arintii ay beenowday oo hadda xeerkii waxa weeye qabyo weli yahay doorashadiina waqti yari ka harsan yahay xilligii loo ballamay haddii heshiiskii ballan fuli waayey maxaa idin qorsho ah oo samayn doontaan wallaahi horta arrinta waxa weeyaan cidda isdaba taagaya waxa weeyaan guddidii habar jeclo ee buurta naga soo rogtay ee shanta casho noo qabatay weeyaan cidda la isdaba taagaya iyo guddidii garxajis iyagu mi arrintu ka godaa inuu meereysanayana waa aragnaayo uu ka meereysanayo inuu doorasho qabto xeerarkii laysa saaray ee sida wanaagsan guddida iyo guurtida ay u habeeye waa kaa la meereyso ana ku wada raawada ka inay doorasho ka dhacdo kuma talagelin anagusa laakiin waxaan saynu yeelayna odhanmayna waxaan ka hor sugaynaa odayaashiidiina wax dhan hor sugaynaa iyo guddidii garxajisiyo guddida habashaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii buurta gacanlibaax cawil faarax dalmar oo goor dhaweyta lagu weeraray isagoo hargeysa jooga.